Somaliland ma jirto meel uga gudbo ciyaartoygu heer gobol iyo heer sare iyadoo baahi weyn loo qabo in xul qaran la sameeyo marar badan la isku dayay balse aanay suurto galin kuwani riyadoodu waxa weeye marun inay matalaan xul qaran oo funaanadooda ay caawa xidhan yihiin riyo badanna ay ku ahayd badiba halkani waxaa tijaabo caafimaad ku marayay ciyaartoyda kala duwan ee caasimada ka ciyaara iyo guud ahaan kuwa gobolada ka yimi halkani ay ku maraan caafimaadkooda iyadoo lagu jagareeyo baahiyo dabadda loogu qaban jireen in halkani loogu qabto xaruntan ayaa xaruntii ugu horeysay ee laga hirgeliyay wadanka iyadoo markii ugu horeysay xaruntaasi laga hirgeliyay Somaliland magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir Axmed oo ku magac dheer Xamse Curiye oo ka tirsan ciyaartoyda dalka kana mid ah kooxda gaashaan maanta waan ciyaaray horyaalo iyo koox fara badan oo Somaliland ugu sareysa waxaan rajeynayaa insha Allah inay xulkiga Somaliland matalo xarunta dad ayaa u suurto gelisay in Somaliland ay ka taageerto guud ahaan caafimaadka ciyaartoyda sidoo kale funaanada qaranka oo muhiim u ah iyadoo home iyo away iyo funaanada saddexaad la helo intaasiba ay u fududeysay magacaygu waa Xamse Cumar kamid ah maamulka Dad Physiotherapy Center sidaan caanka ku nahay Dad Physiotherapy Center waxa kamid ah adeegyada bixiso dhaawacyada ciyaartoyga inay daaweyso iyada oo hagab tirtay dadkii u tagi jiray dalka dabadiisa ama ciyaartoygii dalka dabadiisa lagu soo daweeyo u tagi jiray daawada aanu ka hagab tirnay oo anagu halkan dhakhaatiir aqoon dheeraad ah u leh dhaawacyada ciyaartoyga aanu u sameynay mashiino lagu talagalay in lagu daaweeyo iyo jimicsiyo lagu talagalay aanu u sameynay xaruntu adeegyada ka ballaaran bay bixisaa laakiin sportsku waa qaybta ugu weyn ee caan ku nahay adeegyada kale ee xarunta ay bixisaa waxa kamid ah dadka la nool xanuunada stroke faaliga inaanu daweyno dadka lafa xanuunka iyo murqa xanuunka leh inaanu daweyno iyo seedaha dhaawacma iyo seedaha xidhma inaanu iyagana sidoo kale adeega u fulino u sameeyno dadka qaliinka ka soo baxa qaliinka jilbaha la bedelo miskaha la bedelo cirba xanuunka caaga ololka waxa soo dhan dadka leh adeegyadooda oo qabana laakiin sportsku waa qaybta ugu weyn ee ka dhex muuqata Somaliland aanu qabano halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Dad Physiotherapy oo dhakhtar fiican oo caalami ah oo maanta ciyaartoyda ku sugan halkan nin kasta oo la tacaaliya dhaawaciisa aanu ka mid ahay oo maanta ka helay daryeel caafimaad waxaan rajeynayaa insha Allah in halkan la ogaado lana la socdo Rahmaan Rahiim markii koowaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad u sugnaatay inta ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa dhakhtarka Dad oo noo sameeyay checking caafimaad waxaan leenahay aad baad u maasantay dhalinyaradan waxaan u rajeynayaa inay halkan yimaadaan oo ay caafimaadkooda ka hubiyaan insha Allah runtii xaruntan Dad Physiotherapy Center waxa uu qalabeysan tahay inay siin karayso haddii Somaliland yeelato national team ay ka hagab tiri karayso adeegyadii dalka dabadiisa loogu diri jiray annaga oo u sameyn karayna inaanu la tacaalno xaaladooda caafimaad hadday seeduhu dhaawacmaan hadday murqo xanuunaan uguna tagi karayna garoomadooda haysanana capacity iyo dhakhaatiirtii u tababarnaa ee haddii national team maanta Somaliland yeelato u qaban lahaa shaqooyinka waxaanu diyaar u nahay inaanu ka hagabtirno baahiyaha dhaawacyada ciyaartoyga insha Allah balse riyadani ma rumobi doonta ciyaartoy badan oo Somaliland ka midana ma tagi doonaan wadamada jaarka ma la soo ciyaari doonaan marun riyadooduna run ma noqon doonta taasi waa riyo kasta oo ku hamiyo qof kasta oo kubadda cagta ciyaara inuu marun matalo wadankiisa xaruntani ayaa u fududeysay caafimaadkoodana iyadoo halkan lagu la tacaalayo dhaawacyadii kala duwan ay ka soo gaadhay kubadda cagta intii ay ku guda jireen Zakariya Ismaaciil Cumar Hargeysa